kobcinta ciyaaraha kala duwan waxay si hor leh u bilowdeen dabayaaqadii sanadkii 2018 markii deegaanka Soomaalidu ka dhashay isbeddel siyaasadeed taasoo majaraha u qabtay madaxweynaha xilka iyo waqti haadirkan madaxweyne Mustafa Maxamed Umar dadii isbeddelku jira deegaanka waxa muddo yar gudaha hirgeliyay kaabayaasha horumarineed ee dhaqan-dhaqaale kuwaasoo lagu horumarinayo bulshada waxaana kaabayaasha barbar socda oo si weyn u kobcay ciyaaraha iyo jimicsiga deegaanka intuu meesha ka baxay nidaamkii xoogga saari jiray marfasyada iyo muqaadaraadka dhalinyarada ayaa u soo jeestay ciyaaraha iyo dhismaha jirkooda oo caafimaadka jirka iyo maskaxda bulshada muhiim u ah waxaa sidoo kale kordhay xarumaha jimicsiga magaalooyinka waaweyn ee deegaanka xubintan ayaan ku lafaguraynaa isbeddelka muuqdee laga sameeyey dhanka ciyaaraha walow uusan weli gaarin heerkii laga rabay balse uu jiro isbeddel ciyaaraha dhaqanka suuban waxay u yihiin laf dhabar dhalinyarta wada jirkooda isdhexgalkooday abuurayaan ciyaaruhu ee ciyaaraha dhaqanka suuban waxay u yihiin laf dhabar dhalinyarta wada jirkooda isdhexgalkooday abuurayaan ciyaaruhu isbeddelka intii ka dambeysay horumar ballaaran ba ciyaaruhu gaadhay wuxuu ku tallaabsaday ma odhan karnaa ciyaarahani sidoodaba waxaa xoojiya oo muujiya waa tartamada weeyaan xafiisku wuxuu qaabeeyey in sannadkii 3 tartan iyo la qabto tartamadaas oo waqti loo sameeyey inay isku mar dhacaan midda kale waxaa lasoo kordhiyey 2013-kii lasoo kordhiyey in toos loo baahiyo ciyaaraha taasoo ka qayb qaadanaysa in muuqaalka wanaagsan ee deegaanka horumarka ciyaaraha deegaanku gaadhay in daafaha dunida laga daawado oo meel kasta laga daawado oo horumarka ciyaarteedaynu gaadhin si loo arko midiyaha qayb weyn ka qaatay baan odhan karaa wallaahi isbeddelka ku yimaaday waxaan dhihi karaa inaa waa isbeddel aad iyo aad la taaban karo oo midho dhalay sababtoo ah xilligii hore iyo deegaanka waa la garanayaa markii la dhaho tartan baa la qabanayaa qofku bas intuu soo raaco 12-ka maanta dhasu u saaran yahay iyo maqribkii ku iman jiray si uu tartanka u daawado eegana aalad casri ah la keenay oo faar la dhaho life la dhaho oo isagoo halkiisa joogo qof kasta wifigiisa isticmaalaya uu ka daawan karo itoobiyana laga isticmaalano inagu leenahay deegaanka soomaalida waxaan dhihi karaa dhanka isboortiga xagga aad iyo aad buu ugu horumaray baan dhihi karaa isbeddel badan baa yimid isbeddelkaas oo ma garanaysaayey saameyntiisa ugu badan ay tahay ma garanaysaayey inay deegaanku ma garanaysaayey deegaamada jaarkeena ah kuwa dalka dhexdooda iyo kuwa kale dowladaha dariskeenaaba ee ciyaarteen uga yimaadaan taasoo macnaheedu tahay ama ay caddaynayso inuu koobkeennu ama ma garanaysaayey kubadda deegaankeenna taalla ay tahay mid xamaasad badan run ahaantii waana mid isdhexgal iyo keenaysa isbarasho tusaale ahaan iminka kooxdan aan maanta matelayo ciyaartiyo magaalooyo imin kala duwan deegaamo kala duwan iyo dalal kala duwan ka yimaaday baa matelaya waxaad ka helaysaa isbarasho waxaad ka helaysaa isdhexgal dhiggaaga kaasoo horjeeda sidaasi la mid ciyaartiyaad ka baranaysaa aada horta isbeddelka kadib maxay raahdaaye ciyaarahiina way furfurmeen oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaa isboortigeenu gaadhay oo ciyaartooyada qaarkood baa dalka dibaddiisa ka yimid oo maanta garoonka waxdana ka muujiyey markaa isbeddelka kadib oo ciyaartooyadeeni waxay noqdeen in ciyaartooyo la kala iibsan karo ciyaartooyadeeni maanta qiimo ay joogaan nin kasta cagtiisa waxay u goysay qaadanayaan ciyaartooyadeeni waad aragtay oo maalmihii suuqu furnaa ee tartanka la bilaabayey saqda dhexa ciyaartooyada sida caalamka o kale lakala wareegsanayey markii maamul magaaladan intaa soo bandhigto maamul magaaladan waxay soo bandhigaysay intaa labalaabkeed ciyaartoogii si uu kor ugu sii kaco marka tusaale ahaan waxa u soo qaadan karnaa khadiir oo kale koonsolka jigjiga si u kala qaateen iyo qabar bayax suu qabar bayax uga tirsanaa ayuu hal mar ugu soo lacagtii loo yaro kordhiyey wuxuu usoo wareegay maxay raahdaaye maamulka magaalada jigjiga marka sida caalamka maanta waxba kama duwanin inaan ka horrina inshaa allah rajinaya ama dee isbeddelkii kadib sportsku wuu kacay oo si fiican buu kacay laakiin xataa heerkii loo baahnaaye muxuu ahaayey ay haystaan muxuu ahaa deegaanada kale deegaankiinnu ma aha because of low buu ahaa markii hore imika tartiib buu soo kacayaa wuu soo socdaa hoos buu ahaa wuu socdaa laakiin waxaan ka baran karaynaa inaan la tartanno deegaanada kale ee dalka si aan muxuu ahaayey iskaga muxuu aha aan dee la aan kula tartanno oon awood u noqonno ayaa waxaan u baahannahay in sportiska deegaanada kale inaan la tartanno ayaan wax ka baran karaynaa waxaa kaloo aan wax ka baran karaynaa in aan ganacsatada
muxuu ahaay deegaankeena ay liga laftigoodu ku baraarugaan sportska oo sportska hadaan ganacsata hadaan ogna waxa la isku dhaymka heerkii ama darajadii deegaanku ay la rabay in sportska ay ka qabtaan way ka badiyeen walaal runtii hadii laga hadlo because 4 sano u dambeysay dawladda umba kabto oo xafiiska sportska maanta inaan heerka u faanino darajada heerkaas inaan gaarno waxa ugu wacan waa dawladda weeyaan killada kale ama deegaanada kale waxay dheer yihiin ganacsatadoodii iyo shirkadahoodii iyo projectyadoodii ku dadkii ahaa ayaa kor u sii qaaday oo mahbaraha ku wada jira oo lacag ku caawiya marka dawladdu way gaarsiisay heerkeedii wayna ka sii badisay laakiin hadda waxaan rajaynayaa waxa weeyaan inuu muxuu ahaa xaqiiqan ganacsatadii iyo muxuu ahaa qoloyinka shirkadahii waxaasina in iyagu laftigooda sportska ka qayb qaataan oo kor iyaguna soo qaadaan isbeddel aad ballaaran ayaa yimiday baan oran karnaa qaybta maxaa la yiraahdaa intan isbeddelku yimiday isbeddel ballaaran baa ayaa ka jira sportiga sababtoo ah hadda ka hor sportigu globalization ma ahayn oo wuxuu ahaa intan wuxuu ku koobnaa deegaankeena ma ku koobnaa deegaanka la hadana isku ku koobnaa ayuu hadana ahaa sii kala xixidnaa deegaanka laftiisa hadda laakiin wuxuu noqday inaa caalamkii ay dhalinyaradeena ku baahdo waxay ka ciyaaraan Soomaaliland, Djibouti, Soomaaliya, Bahrain, Qatar intaba way ka ciyaaraan waliba qaybta orodada markaan imaadno Bahrain iyo Qatar iyo Djibouti ayay u badan yihiin dhalinyarada deegaankeena hadda ragga ugu waaweyn ee oo ordo Djibouti waxa u dhashay deegaankeena dhashay qaar ka soo jeedo maxalada gobolka Erer iyo qaar dhagaxbuur ka soo jeedo intaba way leeyihiin een ruuntii sida dhamaan laga wada marad kacayo ama indhaheennu maanta ay arkaan een isbedelada ballaaran ba ka muuqda dhinaca ciyaaraha deegaanka een iyadoo marba marka ka dambeysa uu soo taray isbedelkaasi een ruuntii sidaan wada ogsoonahay een isbedelkan kaliya ma aha mid xafiiska uu keenay waa mid strategy ahaan xukuumadda ay u qaadatay in sektorkan aan kor loo qaado aan iyadu waxyaabo badan oo aad muhiim ugu ah sektorkan oo hadda ka hor aan jirin aan loo fududeeyay aan saas darteed buu maanta heerkan u gaaray waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in sidan iyo si ka ballaaran qorsheyaashii u yaalay aan xukuumadda ee dhinaca sportiga inay si fiican u horgeli doonto insha Allah ta'ala raanti aan shaqo markii la qabanayo xaalad ku haboon iyo meel ku haboon iyo in ma garanaysaa waxa ku haboonaa shaqada lagu qaban lahaa in la helo ayay muhiimadeedu tahay isbeddelka kadib inta isbeddelka yimid waxyaabo badan oo shalay caqabad ahaa in maanta ay furfurmeen oo ay taagan yihiin garaadka bulshada inuu kobcay waliba garaadka dhalinyarta dhinaca sportiga inuu aad u koray iyagoo maanta helay chance ay kaga faa'iideystaan amniga iyo xasiloonida deegaanka maanta aan ku jirno ayaa suurageliyay in ma garanaysaa sportigu uu kor u kaco xukuumaddana saan hore usoo sheegayba waxay xoogga saartay in la horumariyo sektorkan ciyaaraha iyo dhalinyarada maadaama xafiiska dhalinyarta sportiga iyo dhalinyarada uu yahay in labadaba xoogga saarto dhalinyarta looga faa'iideeyo in ma garanaysaa dhinaca sportiga ay culays ka saaraan maadaama ay jiraan dhalinyar badan oo aad u xiiseynayso isbeddelkii intuu yimid kadib xukuumaddu waxay xoogga saartay in la diyaariyo qorshe guud oo lagu kobcinayo qorshahaas waa in la diyaariyo goobihii garoomadii lagu ciyaari lahaa tusaale ahaan hadda maamul magaalooyinka magaalada jigjiga garoonkii hore oo aad u yaraa in hadda dib loo casriyeeyey oo laga dhigay garoomada deegaanada kale mid la mid ah adeegii ay kuwa bixiyaan mid ka fiicanna uu bixinayo maamulka magaalada dhagaxbuur isna garoon aad u weyn oo ma garanaysaa standard ayaa laga sameeyey maamulka magaalada qabridaar isagana waa laga sameeyey goday waa laga sameeyey marka iyadoo xukuumadda ka duuleysa qorshaha horumarinta sportiga ayay garoomadaasi samaysay xafiiskana qorshayaashii u dejiyey schedule-ka caadiga ah ayuu ku socdaa.
ان ساحتاس ريجا في عم بكين سا وا ان كباين ciyaartoydeeni la soo jaleeco in xulka Ethiopia ay kala duwan ay galaan in la soo jaleeco la soo arko waxa sababay waa tartamada weeyaan een ciyaartoydu koobaladu ay kala gadanayaan lacag baa la siinayaa business buu noqday sport een isagoo entertainment aan business baa la yiraahdaa business aan entertainment baa la yiraahdaa media iyo ciyaaraha sadaradu ciyaarahaani waxay u sii socdaan heer ay business noqdaan ama shaqo abuur ay noqdaan een ciyaartoydu ku soo dhirto mar uun maan ciyaari oo maan ka ciyaaraya een kooxa waaweyn waxa la rabaa oo doonaya mustaqbalka imika dhawaan in la sameeyo league heerka koobada kooxa heerka koobada ee deegaanka oo sanadka dhanba socda waxyaabahan kolba een loo qabinayo tartanka digmooyinka loo kala qabtay tartankii maamulwegalinka loo kala qabtay waxa ay ujeedadu bal in tayada iyo een awooda iyo fahanka si uu fahmiin dadkii in la ogaado tiina gul fiican baa laga gaaray baan oran karaa suuqgeynta lagu sheegay wax kale ma waa kala iibsiga hay'ada way kala iibsadeen degmooyinka way kala iibsanayeen gobolada maamulwegalinka way kala iibsanayeen ciyaartoyga ugu yar baa 56,000 lagu qaadanayay oo ka baxsan abalkiisu ka baxsan yahay marka hadii ay taasi timaado ciyaartoyga ka fadhiyay ee ama kii ka fadhiistay ama ay ka dambe ee ku hamoonayay inuu ciyaartoy noqdo waxa uu noqonaysaa wada uu higsanayo higsi baa noqonaysaa ee baha iman doonan hadana marka dambe waxa iman doona haday saa ku sii socoto in ay naadiyaal meesha ka soo baxaan ay naadiyaash marka yimaadaan naadi walba ciyaartoyga fiican buu yibsan marka waxa lagu tartami suuqgeynta أنا دوني يين عن يبصدو هال يارتوي كو يبصدو تدباته كل أيو نادي كعبد قادر أنا كرا أنا سكاش من كو يبصني هذا نادي كلا استوى أنا بقول بام كو يبصني مركب حي منا سوق يباح من قرية لولا ما ترتب من قرية مركو ترتني ما دنا يارتوي جينا فرصة بوتاي يارتوي بدن أو كذا بيو كسو دينينا ويسو يكسني يان يارتوي بدن ما مركاسا أو تيلا بالعجو هلاي كرا ما نو كرا ليه هو كبد واس دحجل مالن بنين بدرن مالن كنيك هو نكسنة عرقتو kubadu malaha hayar malaha qabiilna malaha kubadu nin kasto isfahmi kartaa anas dhig karto meel buu ku qaban karaa ama uu ka soo bixi karaa meeshu dooni baa joogey waad keensan kartaa niyo kubadii inay dadkii waxaad madaa xitaa daayay hore u daayay ay dib ugu soo noqdeen waayo kubadii hadda lacag bay tagtay ku abal ku qaadanaya ku la soo kala gadanayo waxaan dhigi karaa hadda casriga nee gala taagan yahay kubadii way hormartay baan dhigi karaa dadkii daayay baa rabay inay dib ugu soo noqdaan waayo lacagta laga helayo aad iyo aad bay u badan tahay een run ahaantii markii hore dadkeenu kubada waxay u ciyaari jireen magaranaysay kaliya een ciyaarun hadda laakiin waxa la ogaaday inay baahashan samcad xambaarsan tahay maanta tusaale ahaan anigu waxaan ka soo jeedaa magaalada Qabridaar ciyaartaan magaalada Qabridaar ka mid ah een ahayn oo laakiin magaranaysay igu matalaya magaca dhabarka ugu qaran inuu difaacana diyaar u ah baa ka mid ah ciyaartu markay dhamaato iyo mar walba ay dadku bulshadu sawreysanayso waxaan la isweydiinayaa kaliya ayaa badii kuma ciyaariyay iyo qofka xaq ku dhashay midna ma laha kubadu ma garanaysaa qabiil ma laha diin ma laha midabna ma laha tusaale ahaan iminka de qof kristina iyo qof muslimna isku ma garanaysaa iyo isku timnay nin madow iyo ma garanaysaa nin cad nin dad kala qabiila oo wax loogu talagalay kubadu ma garanaysaa qabyaalada iyo diinta waxa soo dhan way ka madax banaantay waa mid isku dhaxgal loogu talagalay run ahaantii waa mid aad aan ugu faraxsanahay fursadahan waxay keenaysaa in xitaa imika ciyaartayada deegaankeena imika shalay kale shandheeli ciyaartay kale semifinaalka ciyaaray ma garanaysaa ee Soomaaliland ee champion-ka qaar inaga mid ah Soomaaliland bay tagaan qaar ku waxay tagaan Puntland qaar Djibouti bay jiraan isdhexgalka iyo magaranaysaa isdabamarshadaas waa mid fursad u abuureysa magaranaysaa ciyaartayda isbeddelka waxa arkaysa dhalinyaro deegaanka Soomaalida u dhalatay oo muxuu ahaay ciyaarihii ciyaartoygii la kala iibsanayo oo la kala qaadanayo hebel inta san ku iibsanayna hebel inta san ku soo iibsanayna waxa arkaysa muxuu ahaayey gobollo ama maamul magaalooyin ama degmooyin deegaankeena ah oo ciyaartooyo laacibiina ka soo iibsanaya muxuu ahaayey degmada maxaa wadamada jaarkeena oo ciyaaraya bidaa muxuu ahaayey liigeena ciyaaraya oo ka soo qayb galaya waxa arkaysaa dhalinyaro deegaankeena u dhashay oo intay tagto muxuu ahaayey wadamada jaarkeena intay u tagaan ka soo ciyaaraya oo magaci deegaankii xataa wariyaha markuu hadlayo oranaya hebel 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 waxa deegaanka Soomaalidu ka yimid oranaya isbeddelka noocaas ah jira cunaqabateyn baa saarnayd cunaqabateyntii buu ka baxay isbeddelku muhiimadiisu waa intaa marka dhalinyartiina faa'iido badan bay kala kulmeen waa in maanta aad arkaysa dhalinyar deegaanka u dhalatay oo ka soo ciyaaraysa liigaga kala duwan ee dalka Soomaaliya Soomaaliland ayaa jira ilaa Djibouti bay ka soo ciyaaraan fursado badan bay ka heleen fursadahaas oo ah in maanta dee la kala iibsanayo iska badaa markaan leenahay waxay ka soo ciyaarayaan dalal kale marka deegaankana gudihiisa aad u soo noqoto maanta isbeddelka weyn ee muuqda keliya waxaa
سالا يربا كوسو قاضي يوا إن دنيرتي لوك اللي يبسني ما مول مقالوين إن خرج لوك اللي يبسني بقولكم لا بقولكم خلاص سو شيب كيس أو مقارني ساي شيب كيس كودا عيو إن إن مقارني ساي ما مول مقالوين كي دعوني كلفتر خدا أي كوب برا روجين إن أي ترتن إيه كلفتر خدا أو قالن قبل هبل يونكا قادن دعمه هبل يونكا قادن ومان تا إن قطع إن لوك كلا ترتمو إن رونانتي أنا جنا ددل كافيسان أنا جيو een xirirka kubada cagta iyo garanaysay dadaalka xafiiska anagu laban laabayno in ma garanaysay bal shaqadan inaan kaga mar dhalino siyaasadu labadaba sportigu aad baa qayb qaadanaysaa waayo qofka markuu sport yahay balwadna ma yeelanayo siyaasadna ma dhex galayo halkaas uu ku mashquulayaa xilliga tartan uu jiro waxaad moodaa in siyaasada laga mashquulo yaa badi magaal hebel baa laga badi magaal hebel mise ku badisay hebel celebration kiisi tactikadiisa aan daawanaya marka waxaad moodaa waqtiga siyaasad iyo wax kale la gelin lahayo qabiil la gelin lahaa in sport la geliyo sanadadan u dambeysay la moodaa waxaan dhilaa tartankan maadaama uu yahay tartan sanad la ah in la joogteeyo saddexdii bilood ama lixdii bilood mar la qabto in laga dhigo imi kowaad aragtaa magaalada dhan haddaad saa u marto waxaad arkaysaa oo dareemaysaa meel kasta in kubad lagu ciyaarayo taasi waxay muujinaysaa in ay ciyaaruhu balwadii ay ciyaal ku mashquul lahayn inay kasoo jeediyeen ay tani balwadu noqoto marka isla marka ay balwada tan u noqotona tani waa to ay faa'iido ka gaarayaan oo ay ka heli karaan iyaga waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda kalena dhanka ugu wata tanna ay jid toosan u noqoto waa runtaa haddaba lafteeda dad badan oo balwada ku jiray baa kasoo baxay oo ay saameysay sportigan joogtada loo qabanayo joogteynta sportiguna waxay keenaysaa dadku horta kolley waa inda ku garaad la dadkeena inta badan mid kale waa oral society baa la yiraahdaa marka oral society la leeyahay ka sheekeynta ku jaad dul fadhiiba media kaar kara ama qof oo sheekeyn kara kadib isna ku soo hiranaya dharka iyo kaba soo xidhanaya garoomada yar yar ee shacab ku sameysteen ee ganacsiga ayuu ku toobaranayaa marka toobarkaas oo qashinkii ku jiray wixii ku jiray dhidid ka soo baxo ayuu garoonka weyn imanaya haddeega sidaad sheegtay waxa la qabtaa waa tartankii gobolada oo gaar loo qabto maamul magaalooyinka oo gaar loo qabto degmooyinka horyaalka oo gaar loo qabto iyo ka xafiisyada oo la qaban jiro haddana iyaga qorshaha noogu jiro inaan qabanno oo dhawaan inay macnihii kale markuu dhamaado in la qabto qorshaha noogu jirto waxa kale oo jirto ku kale oo xaafada dhexdeeda qabsadaan oo koobka rabadaanka la yiraahdo ka laftiisa waa waqtiga rabadaanka la qabtaa marka taasi waxa keenaysaa kow isdhexgal bulsho labo in laga soo baxo balwadihii xuma saddex inay macnihii dadkii noqdaan dad kusoo dhiiran sportiga intaa way keenaysaa no alxamdulilah rabbil caalamiin tusaale ahaan dee ninka saaxiibka ah maanta markuu arko adiga oo ka mashquulsan aroortii magaranaysaa marka aad salaadadaadii iyo waajibaadkii rabbi aad gudatay trainingii iyo magaranaysaa waxa adiga caafimaad dantaada u ah ku mashquulsan adigii kugu dayanaya iminka tusaale ahaan maalimaha uu tartankan socdo waxaad arkaysaa dadkii facebooka kaga faalloon jiray siyaasadda ama waxyaabaha kale inay ka mashquulayaan oo kubad kaga mashquulayaan sidaasi la mid a dhalinyartii markay arkaan adigii oo ciyaaraya lagu daawanayo life lagaa daawanayo magacaagi uu kor kacayo inuu kugu daydo waddadaadii soo qaado buu ma garanaysaayey yaa imanaysa laakiin haddii sportigu uu hoos u dhaco waxaa suuq yeelanaya oo kor kacaya ma garanaysaaye balwadihii sida jaadkii sigaarkii iyo xashishadii wax la mid a marka waa badbaado dhalinyaraan dhihi karaynaa kubadda cagtu waxay isdhexgalkii bulshada isjacaylkii isbarashadii muxuu ahay ayaa kor u kacaya isbarashadii baa kor u kacaysaa waxaa kaloo ay keenaysaa inay muxuu ahaye sameeyaan deegaanka magaciisii kor inuu soo kaco
deegaan ka magaciisi muxuu ahaayay inuu muxuu aha dhalinyaro ka socota deegaanka oo talaantiya lagu arko wadamada jaarkeena sida Djibouti Somaliland Somalia waxa soo dhan inaa la arkay dhalinyarada deegaanka ku dhex jirto ka ciyaaraysa marka la arko magaci deegaanka sportski deegaanka kor u kacay jacaylkii iyo balwadii muqaddaraadkii tahriibkii muxuu ahaayay China group nimadii la istilayay waxa soo meesha ka baxaya isjacayl iyo waxa imanaya waxa weeyaan inuu sportski isdhexgal inuu keeno xaqiiqan marka aan leenahay sport ama magarnaysay waxa muhiimada looga jeedo waxa weeyaan inta badan in dhalinyarta isdhexgalkeeda iyo bulshada isdhexgalkeeda in magarnaysay laga abuuro weeyaan ma aha in magarnaysay qabil qabil iyo nidaamyadii hore ee la soo mari jiray waan garanaynaa taariikhiyan markaan dib u xusuusano laakiin maanta meesha uu marayo sportiga deegaanka yacni cid walba ka makhrati kacaysa isdhexgalkiio mid aada u qurux badan u noqday waxaad arkaysaa maamulka magaalada jigjiga oo taageeraya maamulka magaalada dhagaxbuur shacabkiisu magaalada jigjigan ka wada oo mararka qaarkood dhagaxbuur taageeraya mararka qaarkood taageeraya fiiq taageeraya qabridahar taageeraya isbeddel weyn baa ka muuqda xaqiiqan markaan eegno dhinaca isdhexgalka dhalinyartii dhalinyartii oo isjecel waxaad arkaysaa nin magaalada jigjiga u dhashay oo u ciyaaraya maamulka magaalada goday shabeel laga ciyaaraya gobolka shabeel loo ciyaaraya ku daawo ka yimid gobolka daawo ka yimid oo ciyaartooya oo waxaad arkaysaa u ciyaaraya dhagaxbuur ama wajaa loo ciyaaraya runaantii arrintan mid aada loogu farxa weyaan waad arki kartaa maanta garoonka kubadda cagta markii jigjiga la yidhaahdo xamaasada iyo waxa ka muuqda ma garanaysaa quruxda ka muuqata waa mid la bogaadin karo insha allah waxyaaba yaryar oo de in la saxo u baahno dhinaca taageeraha shacabka iyadana inay bulshadu fahmaan waxaan inay kubad tahay oo kubaddana ma garanaysaa ciyaar wanaag la isku taageero qabiil ayna ahayn in la isku taageero waan ka gudubnay runaantii deegaanka maanta wax qabiil isku taageeraya inuu yaryahay baad moodaa annaga ka xafiis ahaana dadaal badan baanu ka muujinay. Horta mustaqbalka oo kale ciyaaro joogto ah aanan ahayn gobol iyo maamul magaalo tu joogto ah ciyaartooyada inuu helaan boqolkiiba boqol waxaan aaminsanahay iyaguna way ka faa'iidaysanayaan ciyaartooyada inay caafimaad ahaan balwadihii xumaa bay ka soo leexanayaan mukhaadaraadkii iyo balwadaha la midka ah marka waxaan aaminsanahay haddii tartano joogto ah ay helaan dhalinyartoynu caalamka iska daayay inagaana loo soo daawashay imin lahaa waad aragtay maxay raadaa ciyaaruhu markay soo socdeen sidai garoonka usoo buuxsamayeen taageerayaashu iyagii ciyaartooyada laftigoodii farxadba u ahayd waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag aadan arkaynay maantana inkastay jigjiga guulaysatay iyadana waan u hambalyeynayaa waxaan leehay maxay raadaa tartan joogta haddii la helo maxay raadaa ciyaartooyada inay korba usii soconayaan mooyaane hoos ma soo noqonayaan ciyaara caqabadda ugu weyne haysan jirtay hore waxay ahayd garoon la-aan meel alla meel lagu ciyaaraa may jirin iminka xitaa iyadoon roog la dhigin karo ma waxaa jira degmooyinka ay sameeyeen oo deyr iyo xayndaab intaasaa loogu xidhay jaranjar meel ay la fadhiisay leeyihin sida darooro kale iyo magaalooyin badan baasaa u sameeyey sidoo kale ganacsata jirta maal gashatay oo sport investmenti samaysay oo dhaqaale ka sameeyey oo shaqa abuur ay u noqdeen oo habeenkii lagu ciyaaro oo dharaartii lagu ciyaaro iminka fiiqoo kale tartamaa lagu qabtaaba garoon fiican buu sameeyey muwaadin soomaaliyeed oo deegaanka u dhasho ayaanla la yidhaahdo xafiiskuna wuxuu ku rajan weeye inuu garoomadaas intuu kusoo qabto tartamo uu dhalinyartaa shaqa abuurka samaysa garoomada dhise uu waxgeliye xafiisuna diyaar gu yahay niyahow saddexdaa jeer waa saddex sanadkiiba hal mid unbaa la qabanayaa waynu isku xixigaan midbaa saddex bilood markuu gaadho in mid la qabtaan ku reyn lahaanu sidaan aan u jeclaan lahaa waayo sanadkii markuu kan eega degmooyinkiiba dhammaaday maamul magaalooyinka lagu xijiyey gobolladii baa lagu xijinayaa anugu waxaan dhihi lahaa saddexdii biloodba mid hala qabto si dadka xiisihii sportiga iyo jeclaanshihii baa inaaga bixin waxaa loo xulay dhalintaasi loo helo koox xadhiidan dalkiyo deegaanada dhigoo
موده مركي ترتن لو ديايو دلي رسو هوي سكوشا دلي رسو هوي سكوشا دلي رما داش ديشا بس دح قال برش موهي عديو ديريف لو مبانا دلي رما داش ديشا dhaqal barasho mooye adiyo dirif looma ba een ruuhaanti waxa laga baran kara waxyaabo weyn ba laga baran kara dhowr qodob aanu kala qaadayna waxa laga baran karo ko waxa weeyaan in una tartanki gaab ku imanin halkii hal mar laga qaban jiray saddex jeer oo isku sii xigta la qabto sidoo kale in hal mar la qabto ki degmooyinka lagu ciyaari iyo ki deegan waxa muujinaysa in fursada helaan dhalinyarta kale meelaha degmooyinka joogta oo ayna isla in halka waxu kali uun kulbo wareegin waxa muujinaysa taas in hal mar tartamadii la qabto waxay ka bedelaysaa image-ki guud bay bedelaysaa tusaale ahaan tartamadan xiriirkii waxay keenaysaa in hadhu ku loo gudbo league loo gudbo in kooxii la sii xoojiyo sida kooxda kaara mar dhokliyan lagu deeyna kooxa kale oo dambe intay soo baxaan ay ka qayb galaan league-ga Ethiopia heer qaran ay ka qayb galaan bay noqonaysaa iyo isbeddelka laakiin waxay ka qayb qaadan kasta maadaama 11 gobol iyo 6 magaalo ay u soo xadir jireen inay jigjiga ka ciyaaraan sanadkan hadduu ilaahay ilaalo 2016 markuu dhamaado goday waa la dhameynayaa qabri jahar la dhameynayaa dhagaxbuur baa la dhameynayaa fiiqna way baleedahay waxaad moodaa tartankan inuu sanadkii u dambeeyay hadda gobolada ama maamul magaalooyinka ee lagu sii qaban doono inuu yahay waayo nasiib baa la tuuri doonaa mar goday baa heli doonta mar dhagaxbuur baa heli doonaa mar qabdaar baa heli doonaa tartankan inuu wareegto noqon doonaa aaminsanahay markii garoomada la dhiso casriga hadduu ilaahay ilaalo jigjigaga hadda wax stadium deegaanka ku haystay imiga maamul magaalooyinka kale waxaan rajaynayaa marka la dhameeyo in tartanka xagga lagu qaban jiray xagga la geeyo ay ciyaalka jigjigaga la joogi jiray ay arkaan jawi cusub iyo magaalo cusub marka waxaan leeyahay garoomada faraha badan ee soo kordhaya ciyaartoyadeena unbay natiijo fiican u tahay mooyaane wax kale xumaan ma leh garoomada yaryar aad aragtay maxay raadahay xafadaha magaalada ku jira iyo dhammaan deegaanka waa waxyaabaha kor u sii qaadaya maxay raadahay dhalinyarteena deegaanka ku nool madash desha bisdhagal barash mooye adiyo dirif looma baahna dhalinyaro madash desha bisdhagal barash mooye adiyo dirif looma baahna ushunakee dankis waxa socda sumiyaasha garoomada ciyaaraha oo sahli doona tartamada ciyaaraha xirdiga ka dhacaan magaalooyinka baxsan jijiya kuwaasoo waqti xaadirkan maraya meel gabagaba dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee keenay isdhexgalka kobaca ciyaaraha deegaanka waxaan ku xusan karnaa isbeddelka xawliga iyo kobaca ka socda ee dhanka ciyaaraha deegaanka waxaa ka dhashay in la aasaaso horyaalka hormuudka degmooyinka gobollada deegaanka markiisii ugu horreys taasoo hindiseheed iskala madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar dhalinyaradu badan oo maanta aada u xiisaynaysa sida deegaanada ama dalalka kale dariska aan nahay sportiga ayaa deegaankana ka jirta dhalinyaradu badan dhalinyartaasoo inta badan ku taamaysay inay helaan goobihii ay ku ciyaari lahaayeen ama ay ku soo bandhigi lahaayeen xirfadooda ama ay ku noqon lahaayeen dad caanaho deegaanada kale u ciyaara marka xukuumaddan maanta aan ka mid ka nahay xafiiskanaga xaqiiqiyan qorshaha ay ka qaadatay waa mid aan annaga laftarkanaga ka xafisaa noo fududaysay in dhalinyar badan oo hadda ka hor luuser ahaa oo balwado isticmaali jiray dhalinyartii inta badan tahriibi jirtay inay magaranaysaaye maanta usoo jeesteen in ay magaranaysaaye nin walba uu professionkiisa soo bandhigo korna ay u qaadaan xirfadooda balwadii xumaa ay geli jireen ay maanta kasoo noqdeen ama ay inta badanba ay kaga mashquulaan inay sportiga dhankiisa usoo jeestaan deegaanku wuxuu aad ugu baahan yahay liig xafiisyada sida magaranaysaa soomaaliya dhegeena iyo puntland iyo xafiisyo xiliyo magaranaysaa liigaga oo imika ciyaartoydana matalaya qayb maaliyadda u ciyaaraan qayb goodir bay u ciyaaraan sidaasi la mid a inay magaranaysaa ciyaartoy tayala waa la hayaa laakiin inay dowladda u hagar baxdo oo xafiisyadu ay kooxa samaystaan imika tusaale ahaan tartankan marka la qabto ka gobollada ku xigi kii maamul magaalooyinka ku xigi qofka hadduu intaa xirfadiisa ka mashquulo hoos dhac baa ku imanaya laakiin hadduu lig helo magaranaysaa joogta ah inuu xirfadiisa kor noqoto baa magaranaysaa sahlanaanis marka dowladda magaranaysaa waxaa muhiim ah inay fursad siiso dhalinyarta oy liig u qabato run ahaantii annaga ka xafiis ahaan qorshaha aan qaadanay waxaa weeyaan maadaama aan helnay oo xukuumadda ay garab nagu siisay in waxyaabihii loo baahnaa ee baahida ugu weyn ay ahayd in garoomo la helo in magaranaysaa dhinacaasi xukuumadda ay go-aan qaadatay
oo in la dhameystiro in la dhiso lana dhameystiro sida uu dhaqsaha badan loo hawlgeliyo ee maamul magaalooyinkana laga sameeyo afartii meelood aan ku sheegay hadaba mid gabagaba ay marayaan dhamaantood ee waanaga mahadnaqayna inaan garab istaagto xukuumadda oo miisaaniyadda u badnayd in la geliyo si magaranaysa loo kobciyo isboortiga sanadkan cusub ee 2017 qorshaha wuxuu horgeli doonaa sidani si ka si fiican maadaama ay noo dhammaanayaan garoomadii een xukuumadda ay qabatay ee ahaa dhagxbur iyo qabridaar iyo goday in sanadka dambe insha allah haddii hadda ciyaartan gobollada ee sanadkan dhammaadkiisa ay noo gaadhaan inaan ku qabanno dhagxbur ama goday ayay noqon doontaa een marka runaantii isbeddel muuqdo oo aad ma garanaysaa dhalinyarta ay jaanis ugu heleen balwadihii ay kaga hadheen ay group group maanta ay magaranaysaa kala iibsi ay noqotay saaxiiba ay noqotay oo ay magaranaysaa soo jiidanayaan iyaga laftarkooda oo leeyahay balow klabka ka soo baxo klabkan gal soo jiidasho runaantii maamul magaalooyinka iyo gobollada laftarkooda dhiirigelin weyn ayuu maanta xafiiskii u noqday isboortiga oo ahaa mid aan shaqo badan qaban jirin. Madama in xoog la saaray in la helo goobo ay dhalinyartu ku ciyaaraan anaga ka xafiisahaana de qorshihii uu yaalay dhinaca maamulka ciyaaraha ku dhaqida sharcada iyo sharciyada xafiiska qorshayaal badan buu ka diyaariyey oo qorshe sanad kasta qorshuu leeyahay in la kobciyo dhalinyartii in garsoorkii magaranaysaa deegaanka la sameeyo oo kubadda cagta in xiriirka kubadda cagta laftarkeeda dib u habeyn lagu sameeyo ilaa hoos laga soo dhiso ilaa degmo runaantii xafiis isbeddelku sameeyey maanta wax cad oo wax la qarin kara ma oo wax ay nooga mahadnaqayaan dhammaan maamulada degmooyinka ilaa heer qabeley baan gaarsiinay sanad kastana xafiisku qorshuu leeyahay waxaa noo qorshaysan in ciyaarihii qabaleyada la sameeyo oo degmo kasta qabaleyadeeda ay soo ciyaaraan hal xulo laga soo saaro halka xulkaana ay u tartamaan heer gobol oo gobolka degmooyinkeeda ay tartamaan islamarkaana ma garanaysaa championka of degmooyinka wax la yidhaahda la sameeyey sidoo kale maamul magaalooyinka iyagana dee waa la socotaa oo kuwii hadda u dambeeyey ee axaddii noo soo xirmay wuxuu ahaa tartankii maamul magaalooyinka kii gobollada noogu xoga haddii la yidhaahdo runaanta xafiiska isbeddelkan uu hadda sameeyey 4 sano ama 5 sano ee hadda isbeddel ku dhacay waa mid ma garanaysaa aad u kobcay wax walbana waxay muhiimadda ka tahay in la helo miisaaniyad loogu talagalay goobihii lagu ciyaarayo in la helo in ma garanaysaa shuruucda iyo nidaamkii lagu dhaqmo marka kobaca isaga iska imanaya. Isboortiga markii la leeyahay ma aha kubad kaliya maaha laakiin waxaa annaga noogu jira 7 item oo ay ka mid yihiin kubadda cagta. Tusaale ahaan kubadda cagta waa mid dhinaca orodada oo aad la socotaan in heer dal Itoobiya ahaan kaalmo fiican caalamka aan ka galo. Ka deegaan ahaan annaga laftarkanaga dhalinyar badan oo ka ciyaara ama ka orda kalabyada ma garanaysaa kala duwan ee heer federaal way jiraan tartamo badan oo heer federaal oo dhinaca ka qaybgalka federaalka oo qorshe xafiisno ah wuu jiraa way jiraan dhinaca orodada iyadana waan qabanaa oo hadda saad arkaysiinba tartankii degmooyinka hadda qabanayna ee soo dhaafnay iyo tartankan hadda maamul magaalooyinkaba waxaa garab socday oo qorshahan noogu jiray oradadii kala duwanaaba noogu jiray
sidoo kale waxa jira iyadana tartamo aan qabano oo basketball ah sometimes way jiraan walow dhalinyarta inta badan hadda kalabyo dhowr u dhisanay jiraan balse hadda inaan sii kobcino aan u baahannahay iyadana inaan tartamo kala duwan u qabano laakiin federationka xiriirka basketballka uu dhisan yahay midda kale iyadana waxaa jirta kubaddan marabkuwaaska ay dhahaan ee kubaddan kolayga kubadda kolayga aan u naqaano iyadana way jiraan tartamo gaaraan u qabano oo jaamacadaha ay kasoo qayb galaan way jiraan kalabyo iskood abaabul way jiraan iyadana xiriir baa jira oo federation aan u samaynay xiriirkaasa ma garanaysaa iyagana daadiya waxa kaloo jira ciyaaro aan deegaan ahaan kaga qayb galno oo barbiton waxa la yidhaahdo ciyaarta shishka ah oo heer federaal iyadana noo dhisan yihiin waxaa kaloo jira ciyaarta hebada dadkeennu ay dhaqanka u leeyihiin ama dhaqan ahaan soo jireen waa ciyaarta shaxda iyadana way jiraan marka way jiraan ciyaaro noocaas oon kobcino oo xafiiska qorshaha ugu jira walow inta badan hadda dhallinyarta ay aada u xiiseeyaan ama deegaanka aada arkayso xamaasad badan ay ka taagan tahay dhinaca kubadda cagta aan dib u jaleecno aan xusanno iyo isdhexgalka ay abuurtay kubadda cagta kulamadii sanadkii hore dhex maray degmooyinka aysha ah degmada mooyaale degmada oobare iyo wardheer waa degmooyin qiyaastii iska jira boqolaal kilomitir oon wadaagin jiho xuduud iyo gobol laakiin bulsho soomaaliyeed ku wada nool dowladdeenka soomaalida waxaa sabab u noqday inay bulshooyinkaasi iyo ciyaaryahanadaasi hal fagaar ku kulmaan kobaca iyo horumarinta ay ku samaysay xukuumadda deegaanka dhanka kor u qaadida ciyaaraha taasoon hore u dhicin inay sidan oo kale isku jawi saaraan yahana isku jira masaafo intaa leeg dhul ahaan horyaalka hormuudka degmooyinka waa kan isdhexgalka ballaaran iyo sanad walba ay kasoo muuqdaan degmooyin cusub oo kala socda 12 gobol ee deegaanka isbeddelka ciyaaraha waxaa sidoo kale kor u kacay isdhexgalka dhallinyarada maadaama sanadkii la qabto tartanka 3 jeer horyaalka hormuudka degmooyinka waa kan isku xisaha badan islamarkaana sameeya isdhexgal iyadoo sanad walba ay kasoo muuqdaan degmooyin cusub oo kala socda 12 gobol ee dowladda deegaanka soomaalida isbeddelka ciyaaraha waxaa sidoo kale kor u kacay isdhexgalka dhallinyarada maadaama sanadkii la qabto tartamada heer deegaan 3 jeer waxaana xusid mudan in tartamadii gobolladii maal magaalooyinka lagu soo kordhiyey midkii degmooyinka inta hadda isbeddelka yimid waan garan karnaa sida soo ahaa sportiga laakiin isbeddelka kadib hadda waxyaaba badan oo soo beddelaya jira tusaale ahaan waxaa la qaban jiray ciyaaraha gobollada keliya yaa la qaban jiray markii horean ogeyn isbeddelka hor laakiin hadda inta isbeddelka yimid waxaa soo kordhay in maamul magaalooyin lagu soo beeriyo in jaamacadihii lagu soo kordhiyo ay ka qayb galaan in ma garanaysaa tartanka degmooyinka horyaalka degmooyinka gobollada markii la ciyaarsiiyo cidda championska kasoo baxda inay usoo gudbaan heer deegaan halkan tartan loogu qabto oo ciddii kusoo guuleysatay halkan 11 gobol 11 degmo kasoo baxa in halkan lagu tartansiiyo isbeddelka iyadana ma garanaysaa kadib ay timid ka xafiis ahaan insha allahu tacaala qorshayaasha aan rabno inaan hadda soo kordhino waxaa jiray isna qorsho ah in tartanka dadka cuslaaday oo sanadka hore hadda aan qabanay balse sanadkan aan rabno inaan ku bedelno liig soconaya sanadka oo dhan xafiisyada oo dhan waan diwaangelinay 25 xafiis baana diwaangelinay iyadana waxaa ku jira oo halkaan ku darnay in shirkadaha kuwa dowliga iyo kuwa dowliga aan ahaynba ay kasoo qayb galaan sida mabrahthelkoo kale telegoo kale inay kasoo qayb galaan bangiyadan privateka ee kuwan shabelle bank oo kale in iyagana ay qayb ka noqdaan haddii la yidhaahdo waa kobaca hadda iyadana qorshaha noogu jirta haddii aan la idmo taasoo fursad u noqon doonta dhallinyarta kubadda cagta ee deegaanka run ahaantii qorshaha hadda xafiiska uu ku socdo isla markaana xukuumadda ay ka caawinayso waa mid deegaanka dhallinyartiisa intuu dhaafo ay kasoo qeybgeli karaan dalalka dariska nala sida soomaaliya jabuuti oo kale waana wax aada loogu farxa weeyaan xaqiiqiyan haddii sidan aan ku sii wadno wax badan oo isbedelaya uu iman doona insha allahu tacaala.